madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Mahamud Siilaanyo ayaa gudaha qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kulan kula qaatay ururada bulshada ee loo yaqaan civil society kulankaasi ballaaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu kula qaatay madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxa uu daranaa diiradana lagu saaray sidii ururada bulshadu ay door muuqda uga ciyaari lahaayeen doorashada madaxtooyada ee maalmaha kooban ay ka harsan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Mahamud Siilaanyo oo la hadlay ururadaasi bulshada ayaa waxa uu kula dardaarmay in kaalintooda ay ka ciyaaraan maadaama doorashada madaxtooyada Soomaaliland la filayo inay dalka ka qabsoonto 13 bisha November ee fooda inagu soo haysa kulankaasi ayaa waxa kale oo lagu soo qaaday sidii shacabka Soomaaliland ay u ilaalin lahaayeen qiimaha nabadgelyada isla markaana uu qof kasta oo muwaadina uu doorashadaasi si nabadgelya uga qayb laha una codayn laha xisbiga uu taageersan yahay hase yeeshee meesha ay ka baxsan tahay nabadgelyo darro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu kula dardaarmay qaybaha bulshada inay doorkooda ciyaaraan maadaama ay yihiin ama ay matalaan qaybaha kala duwan ee bulshada kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliland qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa kale oo goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo waliba mas'uuliyiin kale markii laga soo baxay kulankaasi balaaran ayaa waxa si wada jira warbaahinta ula hadlay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Dayre iyo waliba Mustafa Sacad Dimbil oo ku hadlayay magaca ururada bulshada ee loo yaqaan civil society waxana hadalka ku horeeyay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland waxana uu sharaxay ujeedada kulankaasi oo daarana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Mahamud Siilaanyo wuxuu maanta la kulmay kulan ballaaran la yeeshay ururada bulshada rayidka ah oo hortiina taagan ururada bulshada rayidkii door aad u muhiim ah ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u hayaan kama mid aha xukuumadda kama mid aha xisbiyada tartamaya komishanka qaranka kama mid aha haddana xil muhiim ah oo inta u dhigma ay hayaan ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ilaalinta saxaafadda xuquuqda haweenka dhalinyarada يقول هام بها ولا كلو مهمة أيها هيان سأوجد مدحونه لبعض كوني لبيت طبنكي ورشدي قلياش دجان كهر شن عيش يدو كارسن تاعي بولشة الرئيس كأول لا كل ماي ما أنت مدحونه ويسوي عليه سو دردار يسقط سو وضعتش ولا يشوا هل كان هرتيني تاجيهين عادين وما سين يقول هام با هوش قيمة على قرن كوهيان Mustafa Sacad Dimbil oo ku hadlayay magaca ururada bulshada oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa iyo waliba doorashooyinkii kala duwan ee dalka ka qabsoomay Mustafa Sacad Dimbil oo ka hadlay arrintaasi waxa uu yiri marka hore waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Mahamud Siilaanyo oo maanta halkan ku qaabilay ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland runtii kulanka aad u qiimo badan buu ahaa sida afayeenku sheegayna 2012 doorashadii golayaasha deegaankana 5 cisho ka hor doorashada halkan wuxuu ku qaabilay isla ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland waxay gacanta ku hayaan hawlo aad u muhiim ah oo ay ugu weyn tahay goobjoogayaasha maxalliga ilaalinta xuquuqul insaanka doorka dhalinyarta haweenka dadka laga tirada badan yahay dadka aan la xadkoodu dhameeyay ay ku yeelanayaan doorashada dimuqraadiyadda geed socodka iyo hanaanka dalkan uu socdo waxa iyaduna runtii meesha ku jirta saxaafadda iyo doorka iyaduna ay ku leedahay arrimaha doorashada marka halkan madaxweynaha waan is xog waraysanay madaxweynaha odayga qaranka waxaanu halkan soo jeedinay maadaama doorashadan ay tahay doorashadii uu ku sagootay hoggaanka dalka in la rabo odaytinimadiisa iyo awoodda gacanta ugu jirtaba inaynu adeegsano maanta inaynu doorasho xor oo xalaal ay dhacdo bulshadu way kala ra'yi duwan tahay nin waliba ninka uu taageersan yahay buu u yaqaanaa inuu yahay hogaamiyaha saxa ah ee dalkan ku habboon لكن هدي إن أديك كافر بدني أي جرته كذا من سنيد ما هي كوكله كو احترام رأي جود مدحوين السيلاي معلمتي لا دورتي 49 point something بوكسو بح intii kale ka fara badnayd ba toddobadaa sano isaga soo hogaaminay runtii markaa waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa guulaystuhu waxa weeyaan waa madaxweynaheena dambe laga guulaystaha wanaagsanna waxa tusaale waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland 8 cod buu kaga tagay toddoba sano kadib uu tartamay isaga guulaystay marka laga guulaystaha wanaagsan ee systemka ixtiraama ee wixii soo baxa ku qanca guulaystaha bari buu noqonaya marka runtii waxa iyadana halkan aanu uga soo jeedinaynaa codka civil society-ga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaanu soo jeedinaynaa wada noolaanshaha iyo jaar wanaagga inay ilaaliyaan Soomaaliland dhulkeeda iyada xaq u leh inay ka taliso inay sanaaduuq dhigto cidda maamulkeedu joogo ee xuduudii lixdankii ee isticmaarku dhigay ku maamulaysa wajibaadka Soomaaliland marka waxaanu leenahay 18 ka sano ay Puntland jirtay wanaag iyo jaar wanaag baynu ku wada nooleen ha u qaadanina maanta sanaaduuqda Soomaaliland wax bannaan yaala qorshay ku yaalaan bulshada ka diiwaan gashan ee goobaha ka codeynaysa waa bulsho ogol inay hogaamiyaha Soomaaliland u codeeyaan waana bulsho Soomaaliland ka tirsan maanleh marka waxaan iga soo jeedinayaa inay ilaaliyaan jaar wanaaga iyo wada noolaanshaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Mahamud Siilaanyo ayaa bilihii u dambeeyay waxa uu kulamo kala duwan oo lagu ilaalinayo doorashada madaxtooyada Soomaaliland sida ay nabadgelyo ugu dhici lahayd waxa uu la yeeshay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka qaybaha kala duwan ee madax dhaqameedka ururada bulshada salaadiinta culimo awdiinta iyo cid kasta oo ay khusayso arrimaha doorashooyinka madaxtooyada Soomaaliland waxaana madaasi ay daaranaayeen sidii qolo kastaba ay doorkeeda uga qaadan lahayd sidii ay dalkan uga dhici lahayn doorasho xor iyo xalaal oo loo sameeyay Ahmed Saki Dair Hasan iyo Cabdi Umar Jibriil warbaahinta qaranka Soomaaliland gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa